abaasiraaji haddii sharciga qaabaadka aan u noqonno aan ku dhaqmi jirnay burburkan, haddii hal gaari waagii RR-eeda aad naga gubtaan ama aad naga afduubataan, soddon baan u afduuban jirnay. Haddii hal qof aad naga dishaan, annagana soddon baan u dili jirnay. Saasay ahay. Waa diin hum, waa diin xumo, waa dhaqan xumo. Haddii sharcigaasi gadaal loogu noqdo, maba ahayn dabla caydiid in loo dilo abaasiraaji. Waxay ahayd maadaama nin wasiir ah oo intaasi wax la soo baray aad disheen oo nin dablo uu dilay. Hadda ilaahay qur-aankiis kama boodi karo, naftii naf goysaa iyadaa loo goyn waay. Waxay ahayd inaan u dilno nin wasiir ah. Waxay ahayd fiqi oo kale inaan u dilanno, inkastoo siraaji uu aqoon badnaa. Macnihi fiqi oo salballaar ku soo duulay dhulka in la soo qabto isaga loo toogtay ahayd sharcigii qaabaadka haddaan u dhaqmayno. Because xilliyadaasi haddii qof lagaa dilo, qof u qalma ayaa loo dili jiray. Fitanka sababtaasuu u batay. Marka saa awgeed, macnihi hadda ilaahay qur-aankiisi ma diidi karno iyo xadiiskiisi, laakiin dabla caydiid uma qalmo, abaasiraaji uma qalmo dabla caydiid. Qodobkaas isaga ah meeshaasaan uga gudbaaya. Waima liibaan cali yaro wax ma ka qaban kartaan yar haween maya, waa dhuusaysaan. Waana caqligii addoommadii cali yuusuf caqligaas. Wax aad qaban kartaan haba yaraatee ma jiro. Wax aad qaban kartaan haba yaraatee ma jiro. Haddii aad isku daydaan in qof dilay maxkamad ay xukuntay dilkii lagu fuliyey, macnihi waxaan u laynaynaa qabiil aad tiraahdaan tabartiina iyo taagtiina 19 wiil oo raxaweyna ayaad ku disheen buluqley iyo gaalkacyo. Xisaabtaasaa weli noo taalla. Annaga markii hore waxaan sheegnay minus iyo plus, xisaabtu waa sida. Marka waxaan rabnaa addoommadii cali yuusufow, sharaf iyo gargaar ma taqaanaaniin, cidda kab afka idinka gelisa ayaad xishmadaysaan, sida majeerteenka oo kale oo madaxyadiinii qaradameer ku jabsan jiray, islaamiinana fulfuuli jiray, fardahana aad u miri jirteen. Marka sidaasi awgeed waxaan idiin caddaynaynaa adduunkaa idinla ciriiriyoobi doona, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tallaahi ah, haddii aad cagadhigan weydaan, haddii laba shilin aad ka shabsan kartaan Xasan Sheekh Maxamuud oo abgaal aad baadi kartaan, idinka idin taalla. Annaga abgaal ma nihin. Haddaa abgaal baadi kartaan Xasan Sheekh iyo beeshiisaa ka rabnaa, macnii aad sidaasi, macnii ninkii uu tegay haddana beesaan rabnaa aad soo wadaan, it's up to you. Xasan hadduu idin siinaayo iyo haddii kale shaqo kuma lihi. Laakiin annaga liidkeenaan fiirsanaynaa, waddadeenaan fiirsanaynaa, guushaan waxaa iska leh. General Liban Ibrahim Yarow xukunkan isagaa riday, isagaana fuliyey, 100% waa geesi, dadkiisi awood qaybsiga ku matalay, qowmiyaddiisi matalay, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed sharciga islaamnimada iyo kan Soomaalinimada u hiiliyey. Liban Yarowna tixsigiisi xataa ma biibin kartaan. Waa kan kama hadlayo aniga buurah kaba iyo baydhaba iyo kama hadlayo iyo shabeellada hoose. Muqdisho gudaheeda ayuu idinkaga adag yahay. This it. Qodobkaas isaga waa ka gudbay. Odayaal baa meel soo istaagay. Marka waa 70 jirro, waa 50 jirro, waa 60 jirro, 5 sano oo kaamil ah xaggay jireen. Macnihi hooyo cunugeedii la dilay ooyeysa, macnihi way ku wiirsadeen. Xitaa abaasiraaji markii la dilay
maxkamadda dabli caydiid ay xukuntay intay bannaanbaxyo ka dhigeen galmudug iyo muqdisho ayaa waxay isku raaceen dhammaantood eelay xun wiilkayaga loo dili maayo mana loo dili karo markhaati bay leedahay. Marka qoomka markuu dulmi isku raaco isku xukun waay, qoomamkii hore oo dhanna dulmi markay isku raaceen waa la halaagay. Marka sidaa awgeed haddaydan xishoonaynin hadda gacantay taaganta, marka waxaa ku bootaynaysaw qori maahan iyo xabad. Adiga xabadaada dheemish macnihii xabadaada dadka way dishaa, xabadda dadka kalena ma dheemishaa ka dhacaysa aragaane qodobkaas isagaa. Haddii ay noqoto shacabaan laynaya oo adigu macnihii xaggeed ku nooshahayba gocosama macnihii hadda ku deeqda xaggee ku nooshahay, waxaa ku nooshahay dhulka bahgooyada ah laga soo bilaabo min xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya dolow ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa. Baabuurtan habeen iyo maalin guuxaysa ya oo irsaaqada aa ka heshaan xaggay ku nool yihiin, xaggay maraan, annaga dhulkiina wax naga jira maba lahanba. Hal xildhibaanaa meesha nooga jira isagana in lasoo buriyaan rabnaa, aan kala miiranno, annagaa ku dadaalnay, tacsidoodana waa dhignay kuwa xagga naga maqan, dadkaa nagu batay, annaga inaan kala miirana annagaa u baahan. Because dhagax iyo babaay inaan isku darsano maaha, idinkaa walaalaanahay, walaalaanahay 24/7 nalemahane, annaga maba idin rabnaba, walaalnimadiinna ma rabno, waan ogaanay waxaa tihiin. Marka sidaa awgeed shacab aan idinku marastaa dishan Soomaan maras diliyaal baa tihiin, aan waxba galabsan, qof qori wato rixweyna umatagi kadhaa Soomaan lafta gareen hadda waa kaa. Ilaahay waxaan baryaynaa shacab inaad laysaan assimilationkiinii shirqoollada aad samayn jirteen iyo sixirkiinii iyo macnihii noocyadaas inaad usoo dishaan, kadib meeshaad macnihii aad salka dhigtaan ayaan arkaynaa. Dawacoy adigana maxay ahay dawobi kaa xaaraan bay noqon, wallaahi waa la isku suurmaayaa ayaan ku dhahay, waa la isku suurmaayaa. Ha marka macnihii cabaasiraaja waxay dhaheen waalidkiisaan la hadalnay, waa kaa waalidkiis YouTube-ku ku jira, way ka been sheegeen markay maxkamadda ay xukumaysay, waa reerka waa la xaajoonay, diyay naga ogolaadeen dhexdeenna ha laga baxo, hooyadiiyaa soo istaagtay waalidkii, maya diye ma qaadanayno, qisaasaan rabnaa bay dhaheen, iyagaa meediyaha yimaaday, walidtii ay daba taagan yihiin. Haddana waxay leeyihiin diyadiis kala bar baa nooga baxday, aabihiisaan Kenya aan ugu tagnay, aabaha qudba sireeda lagula kulmaay muxuu yahay. Midda kale macnihii adiga iyo reerkiisaan biilnay, yaa biil ku dhaadi, adiga yaa biil ku dhahay, raxweyn macnihii madaxa ka xoolo badan ma kaa faqrisan tahay, adiga yaa biil ku dhahay, yaa kuu dirsaday, been baa sheegaysaa. Diyadiis kala barmaa ku dhiibtay, haa okay, haddaa ku dhiibtay waa qudba siraysatay, haddaadan ku dhiibinna been baaba sheegaysaa. Qudba sirana dhiig qof bani aadano muslimna oo u dhashay raxweyn kuma lumo qarnigan, annaga dhiib kuma dhihin, annaga xukunaa noogu dhacay maxkamadda, xukunkaasaan sugayna bis qalinkaasi, liibaan yarown uu ku mahadsan janankaasi, walaalkiisi xaqdaro lagu dilay uu hiiliyey, sharcigii Soomaalinimadiina uu hiiliyey iyo kan Islaamka. Marka saa awgeed diyaan bixinay, saasaan yeelnay wejiga ilaahay, hadda waxaad leedihiin wejiga ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaaranay soo ma lidiin. Janaka xataa hadduu joogo, horta janaka maanta ma joogo, janaka maanta hadduu soo noqdana tabliiquu noqon. Markuu fiiriyo xamar dhinacan abgaal oo dabajaxyo wata, inta raxweyn oo hub hubaysan
jareer weyno oo wasiir ku-xigeen gaashaandhig ah ma arkaysa banaadir iyo afartan xabasho kay u ridaay ma dhibaan oo ma arkaysa hubaysan dir oo xamar macnihii jannano ku ah iyo saraakiil hadda ma fahmaysaa daarood oo kumaan doos ah xamar dhex jooga haddii aakhira caydiid uu ka soo noqdo oo xamar yimaado tabliiquu noqon wuxuuna idin dhihi lahaa dhammaantiinnii masaajidada gala marka sidaasi awgeed run baan la idiin sheegin waxaan leenahay haddii boqol diyo ee dhiibteenna cabaasiraaji ninkii dilay annaga dil buu noogu xukuman yahay waana dilnay go-aankaasna annagaa qaadannay oo dadkiisa ah marka wixii qudbisare ah ku raadisay run iyo been annaga akhrin mayno waa imaa xabadda kamay ahayd dad waaweyn oo lixdan jirre ah been intaasi le-eg kama hadday ahayd hadda kama mahad salaad ugu dhufta xabadda rooblo ugu dhufta midda xigta waxaad sheegteen oo aad tiraahdeen ma arkaysee kama loogu dhuftayo xasan cali kayre iyo hanti dhowraha ishay hanti dhowraha cayrka ah yaa ninka shirqoolay cabaasiraaji u ahaa cabaasiraaji waxaad u disheen wasiirka howlaha guud iyo guriyeyntu ahaa markii hore inaad ku shaqaysataan baad doonayseen staff baad ka dhigateen ee aad u noqoteen markuu la soo istaagay dowladnimo uu yidhi daarihii dowladda waa in laga baxaa guryihii dowladda waa in laga baxaa macnihii wixii ummaddu ay wada lahayd aniga wasiirkii shaqadaydaan gudanaa markuu dhahay markaasaad disheen macnihii guryaha dowladda bililiqada aad ku degan tihiin darteedaad u disheen dowladdaa iskal weyri waana waxa farmaajo aad ugu kacdeen oo ma arkaysee brobagando gabdhaha wiyaha aad u disheen maryo gudgududan aad u soo qaadateen wixiina hadda abgaal wuu fahmay soomaaliyana way fahamtay murusadaa fahmay xawaadlaa fahmay waxaa fahmay abgaal baa fahmay waxaan dhibkan iyo dhibaatadan oo dhan inaa idinku ka dambayseen oo hawiyana aydan shaqo ku lahayn soomaalina aydan shaqo ku lahayn hadda ma fahmaysaa macnihi danihiinni dhulballaarsiga iyo xukun gaadhista keliya inaad u samaynayseen haddaba ugu dambeyn walaalayaal war lama saarnaado nimankaasi addoommadii cali yuusuf waxay qaban karaan haba yaraatee ma jiro dadku hadday badan yihiinna mar walba macnihi way fiican yihiin tusaale ahaan hindiya hadda badnaansheeda natiijada waxay dhalisay haddii america nin afrikaana madaxweyne uu ka noqday hadda hindi inuu vito power waddan leh inuu madaxweyne ka noqdo ama ra-iisal wasaare ayay taaganta oromo maanta etoobiyada xukunta horta dadku hadday badan yihiin mar walba ay kugu biyo keenayaan waxaan sheegayaa raxaweynay ilaaha idin badiyey rabbiga ku mahdiya maanta meesha ugu fiicnayd baad taagan tihiin nimankaasi hadda abgaalay isku taagtaagayaan hadda raxaweyn fiiriyaa raxaweyn xataa toos isuguma taagayaan laakiin annaga abgaal iyagu hadday isburbursadaan iyagay u taallaa annaga qowmiyadaanahay laakiin annaga aayaddeenna waa qaadanaynaa buurna uga kici mayno midda kale xasan sheekh maxamuudna kaar in loo siiyo ma ahan sharci waajib ay tahay in la fuliyo waaye qofkii qof dilo in la dilo haddii reerkiisi qisaas ay go-aansadaan islaamkay ku qoran tahay soomaalinimoay ku qoran tahay wax xasan sheekh maxamuud looga mahadnaqaayo ama abaal ergasho ah ma jiro qof baa iga dishay wasiir ah dowladda ma arkaysa sharciga waa inay fulisaa dowladdana waa 4.5 maa iyo maxaa waa loo sameeya sharci this is it marka raxaweyna waxaan rabaa inaysan sidbanin xasan sheekh maxamuud abaalu noogale abaal ma jiro abaalka waxaa kuu galay adaa isu galay liibaan yarow baa kuu galay xildhibaanaad ku leedahay 77 ah qalin baad leedahay waxbaa la isku darsaday qof abaal u galaayo ma jiro meesha.
سياسات أصحان ماله والدستوري هذه قفك قف أدله ريركيسي ديا أفران أما عفين با أفران أما قصاص با أفران هذه قصاص قاتان يعني وإن الفلية there is no way or pretext to give a card حسن شيخ محمود ما جرت السبب حسن شيخ محمود معني لوغو مهد نقو أما معني لو يرادو this مركا لكن كوبادة ماشا سيكاتي مادي نبات ينولو لديش كوبادان هذا العشر كفاء مكرتين ما صلاة سيبو إصلاح وقفاء إليسو حسن شيخ محمود نسيبو وقفاء إليسو نكير حوينا ليبان وفاء إليستي